sidaas darteed ciwaankeeda iyo waxaan ku gaabsanaa keliya konsabtigeeda ama ujeeddadeedu waxay ahayd galmudug waxay jirsatay 14 jir ama qaangaar waxa la yidhaahdo xilliga qaangaar mustaqbalkeeda marka midda hadda jirto wuxuu ka duwan yahay middii hore sababtoo uga duwan yahayna waa inta hadda aad sheegteen nuxurkii ama iftiinkii jaamacaddan ka bilowday ayaa gaaray maamulka sidaas darteed haddawuxuu ka duwan yahay maamuladii hore haddii maamuladii hore la wadi waayey ama culays badan uu jiray ama gaalkacyo inta lagu aasaasay ay noqotay in deegaanadii la gaarsiiyo culays badan lagala kulmay jaamacaddaan hogaaminaynay xilligaas saas darteed kacaaquf badan oo la soo kulmay ayaa maanta iftiinkii jaamacaddu markuu gaaray waxaa lagu guulaystay in galmudug maantay dhulkeedii 60% aan dhihi karno deegaanadeedii 60% intayrona jiidku haystaan markii laga reebo inti kale ay israacday lagu guulaystay inay yeelato hal madaxweyne iyo hal caasimad iyo hal xukuumad iyo hal baarlamaan in maantay iyadu inta khilaafaadkeedii iyo mushkiladeedii xallisay muddo kooban oo yar middii soomaaliya iyo federaalka iyo sidii loo dhisi lahay hadda ay bilowda ay ku mashquulsan tahay oo maanta ay marayso in dowlad goboleedyo badan ay yidhaahdaan galmudug ha lagu daysado.